مهاجرين كريمي الدلالة يكترت الصومالية يا بوحدة في قلبت كهدق ماذا سان سيدرو اي مقالة سانتياغو هل كاسو يكتالو حدود كه دلال كمريكن كاي مكسيكو حدود كلا بدا دلوحة سيدو كلا إن كبادن شان مال موتكو حيران مهاجرين كلا او كسو دي دلال كهندية يا باكستان موادي الصومالية دو مقعي سلقوسو كوباي نور ايا الشيقين إساقة يا مهاجرين كلا يكو حيران هين حدود كه دلال كمريكن كاي مكسيكو waxa uu sheegay in in ka badan 5 maalmood inay ku sugan yihiin xuduudka maadaama halkaasii ay ku sugan yihiin ciidanka ilaalada xuduudka labada dal taasi oo keentay sidoo uu sheegay inay adkaato in gudaha loo galo dalka Mareykanka nur ayaa xusay inay san haysan biyo iyo cunno isla markaana dibaatooyinka halkaasii ku haysta ay ugu horeeyaan qabowga dhacaya wuxuuna dalbaday in gargaar bini'aadnimo la soo gaarsiiyo xuduudka labada dal oo iyagu ku haysto xaalad nololeed نور ayaa sidoo kale dalbaday in ay helaan wax waliba oo dugaal ay ka dhigan karaan maadaama sidoo tilmaamay san xamili kariin qabowga dhacaya muhaajiriinta lamidka ah nur ayaa ku qasban in ay muddo sugaan in laga soo qaado xuduudka si loo geeyo mid ka mid ah xirooyinka qaxooti ee ku yaala magaalada San Diego saraakiisha ciidanka ilaalada xuduudaha ayaa sheegay in ay buux dhaafiyeen xarumaha la geeyay muhaajiriinta isla markaana ay san qaabili kariin tiro kale oo hor leh taasi micnaheeduna tahay in nur iyo muhaajiriinta la midka ay sugaan maalmo si halkaasii looga daabulo wakiilo ka socda dowladda Mareykanka ayaa gaaray xuduudka si ay u soo qiimeeyaan xaaladda balse ma awoodin in halkaasii ay ka soo daabulaan muhaajiriinta marka laga reebo ilaa 10 qof oo halkaasii ay ka soo qaadeen Pastor Alberto Rivera madaxa hooyga muhaajiriinta iyo kuwa magangelya doonka ayaa u muuqda inuu ka walaacsan yahay xaaladda nololeed ee laga soo urinayo xuduudka waxa uu sheegay in muhaajiriinta ay yihiin kuwa doonaya in la xiro si loo geeyo goobaha loo diyaariyay isla markaana ay noqdaan kuwa magangelya doon ah xildhibaan laga soo doortay gobolka Texas kana tirsan Kongareeska Mareykanka ayaa sheegay in waaxda amniga gudaha ay bilowday barnaamij tijaabo kaasi oo lagu baarayo muhaajiriinta kor inta aysan bilaabin nidaamka magangelya doonka baaritaanka iyo wareysiga ayuu sheegay inay sameyn doonaan shaqaale ka socda hay'adda socdaalka Mareykanka xuduudka Mareykanka ayaa maalin waliba waxa gaara boqolaal ruux oo badankooda lagu sheegay inay ka soo jeedaan Soomaaliya kuwaasi oo aaminsan in nolol dhaanta midda Soomaaliya ay ka heli karaan dalka Mareykanka balse hay'adaha u ololeeya xuquuqda muhaajiriinta ayaa walaac ka muujinaya in dalka Mexico uu noqdo marin loo adeegsado gelitaanka Mareykanka maadaama dalkaasi lagu tilmaamay mid ka mid ah dalalka ugu halista badan ayaa Nuur Xirsi Shabeelle TV Muqdisho TV.